bulshada waa tan dawadayaal war wixii laga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo dowladaha oo ay kala qayb qaadin doonto xagga falalka warka siraad awale bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh qodobada ugu bakareen warkeena habeenkan caawa dawadayaal waxaa kamid ah madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil umar geelle oo soo dhamaatay booqasho rasmi ah oo ku tagay waddanka faransiiska ayaa maanta waxa uu siiyey wareysi idaacadda b b c da oo kaga warramay dulucda safarka ku tagay waddanka faransiiska iyo gabagabadii shirki ee isku yimaadeen hogaamiyayaasha yurub iyo afrika ee ka dhacay magaalada lisbon ee xarunta dalka boortakhiiska afadhiga tobanaad ee daraasaadka soomaalida ayaa ka soconaya maalintii labaad maanta caasimada jabuuti gaar ahaan guriga ummadda dagaalo kulul ayaa maanta ka dhacay mar kale caasimada muqdisho ee dalka soomaaliya dalka lubnaan waxaa maanta lagu xabaalay jenaraal faransi waalxaad oo lagu dilay arbacadii shir qoolka qaraha ku dhawaad malyan iyo shan boqol oo qof oo muslimiinta adduunka ayaa kusoo qulqulaya arliga barakaysan ee xashka oo ay kasoo qayb qaadanayaan waajibka diiniga ee ka midka ah arkaanta diinta islaamka intaasi daawadayaal waa qodobadii warka habeenkan caawa uga boqornaa haatanna u diyaargarooba daawadayaal faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa ee telefishanka jabuuti madaxweynaha jamhuuriyadda guddoomiyaha golaha xukuumadda mudane ismaaciil cumar geelle oo u soo dhammaatay booqasho rasmiga oo ku tiray waddanka faransiiska laba maalmood ayaa maanta waxa uu siiyey wareysi idaacadda raadiyaha ee b b c da waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda marka hore uu ka jawaabay su-aal ku saabsanayd dulucda safarkiisa ku tagay waddanka faransiiska siyaaro rasmi ayaanu imiday caasimadana waxaa isoo diray president sarkozy dee isagana waan arkay khaarijiyadda waan arkay difaaca waana sharagnay dad badan oo ragga maalqabeenada ee ururka maalqabeenada faransiiska iyo kambaliyaashooda iskugu yimaadaan shir baa la yeelanay markaas dee waxaan ka hadlaynay xiriirka siyaasadeed ka caskariyeed ka iskaashi kaa magaranaysa ee dhaqaale iyadoo xaaladda gobolkeena ka taagan si wanaagsan ayaan isku fahmay si inaan casigana ora fidinay madaxweynaha sarkozy inuu yimaado bilowda sanadkan ina fooga nagu soo haya jawi wanaagsan oo dee saaxiibtinimoana oo arrinkaas noogu dhacay ziyaaradaas insha allahu tacala madaxweyne dalka aad ka timid waa dal afrikaana oo dalalka saboolka lagu tiriyo marka dhaqaalaha xaggiisa ayaa dadku aad u danayn karaan maxaa faransiisku ay ka bedelayaan xiriirkiinii hore booqashadiin ka bedelaysaa oo ay ku ballan qaadeen waxaan anagu yani waxaan leenahay horta heshiisa iskaashi waa iska leenahay kaasna yani ila la xoojiyo oo ay ka qayb galaan dhismaha waddanka cusub in ay noo adkeeyaan xagga iskaashiga fadniga ah oo haddii ay tahay akademiga militariga een imika furayno hadday tahay jaamacadda hadday tahay centre d'excellence wax la yidhaahdo oo in luqadda faransiiska halkani laga si wanaagsan gobolkeena aan meel markaysa uga sameyno ama saldhig looga sameeyo oo ay ka qayb galaan inay mashaariicdeena bulshadana ay ka qayb galaan hadday tahay dariiqyada haddii ay tahay la dagaalanka faqriga hadday tahay waxaan u sheegnay in aan furi doono bishani soo socota haddii aan la yidhaahdo sanduuq la yidhaahdo sanduuq tafaamun alijtimaaci oo dadweynaheena dhibaataysan xagga oo faqriga lagala dagaalamo guriyinta yani guryo wanaagsan dadka loo helo kooraanka iyo biyaha loo helo dadka magaalooyinka dhallinyarada shaqooyin loo helo dadka miyigana noloshooda la adkeeyo la wanaajiyo iskuulladana la ballaariyo oo mashruuc aada u ballaaran iyagana waxaan ka midhi in ay contributionkooga ama ka qaybgalkooga ay ka qayb galaan taana waa naga ogolaadeen inta kalena dee niman waaweyn oo shirkado waaweyn laho bolore la yidhaahday ama kuwa yani degremo la yidhaahdo iyo kuwa oo ku jira xagga maraakiibta iyo xagga shumandafeerka iyo xagga masaanic sinaacaddaba warshadayntaba ku jirana way nagala qayb galeen oo iyaguna in
inay maalgelin ku sameeyaan wadankana waa ku heshiinay in ay nagala qaybgalaan mashaariicda dadka kale ee mustafimiriinta ama maalgelinta sameynayay xaggeena jasiiradda carabta ka imanayay inay iyaguna ay garab galaan oo saddex geesood yani discussion ama inaan sameyno heshiis baan ku galnay oo waxaan samayn doonaa forum la yidhaahdo forumka maalgelinta gobolka maxaa geeska africa oo ku dhici doonaa bisha april ku dhici doonaa magaalada jabuuti oo niman senatera oo faransiisa iyo maalqabeenadu iskugu iman doonaan iyo xukuumadda faransiiska intaba madaxweyne inkastoo tahay xagga garsoorka mas-uuliin sare oo reer jabuuti ayaa faransiisku hadda ka hor eedeymo oo usoo jeedeen oo in su-aal weydiiyaan ay codsadeen arrimahaas miyaa laysla soo qaaday waan isla soo qaadnay laakiin sida waxaa ku heshiinay inay xiriirka labada dowladeed inay arrintaasi aynan dhibaato u keenin laakiin inay cadaaladuna noqoto cadaalad aanan marnana tii kiiska wadatay tahay tii dacwoonaysa ay noqoto tii lagu dacwoonayna ay noqoto tii waxsheeganaysana ay noqoto saddexda inay iskugu geerto waxaa samaynaana cadaalad la odhan karinna waanu sheegnay annagu nimankaasi madaxweynayaana waxaan isla helnay kolka inaanan arrintaasna goonideeda u socoto dacwadu dijibuuti maxaa la dhahda faransun ma taalle lahyona way taallaa heegna way taallaa oo annaga iyo dowlad labada dowladeed yani inay khilaafeen heshiisyadii aan lahayn iskaashiga xagga cadaaladaana inay ayagu khilaafeen baan annagu ku dacwoonay taasna waxaa loo fadhiisan doonaa bisha 8-daatankiiga hal ayu haal inaanan yani isku qaldin oo yani xiriirka labada dowladeedna ay gooni ahaado arrinkanna in deesi yani fiiro gaara loo yeesho wan kuheshi madaxweyne ugu dambeyntii lisbon ayaad ka qayb gashay madaxda africa iyo kuwa yurub ay isugu yimaadeen shir madaxeed laba cisho la wada hadlayay maxaa la taaban karaa oo africa uga soo kordhaya kulankaas waxba ay iminka ahaanta anagu deesmaas waan sof garanayniba haddii yani guud ahaan la eego maxaa yeelay bishani 1-3 wixii ka dambeeya isbedel xoogle ayay raggan reer yurub ku samaynayaan iskaashigii iyo wadashaqayntii iyo wax isweydaarsigii ganacsi ee ka dhexeeyay africa iyo yurub waxay yidhaahdeen sida uu farayo ururka adduunka ee ganacsigu ama WTO uu farayo ayaan haddeed ku shaqaynaynaa annagu waxaa soo dirnana cashuur ma saaraysaan idinku waxaad wadankayga soo gelinaysaanna cashuur ma saarayno bay yidhahay dee taasi wadamadii africa isku dareer maaha isku dhaqaale maaha isku itaal maaha oo dee wixii xiriir dhaqaale ama iskaashi ama gargaar dhaqaale ay bixin jireen xagga horumarka ayay joojin doonaan markaas kolkaa dee waxaa nidhi sidani ma noqonayso waxaan lala yaacaya ma wanaagsano in africa iyadii oo mid ah ama aad la shirtaan bay ahayd inaad kala googuysaan oo shan qolo loo kala saaro ama shan qaybood shantaa qaybood oo dekolkadaba aad kala xadaan iyagii oo dee in sida moris iyo moris oo kale ama ma garanaysaa ay wadamo kale lamida oo dee iska jeclin ay waxooga uun waamishtarkooga un sii kordhisaan iyo in dee hoolka la isku miisaamo dhibaatooyin farabadan oo dhaqaalaa oo iskoola naga xirmi karaan oo ma garanaysaa ay waxaan gelinayna aan u dirayno yurub waxay odhanayaan yani ma waafaqsano noormigii aan wax ku iibsanaynay ama shuruucdeedii ma waafaqsane soo abgaraydiray oo tayadiisa sare u qaada bay noodhanay annagu tayadeedii weli aanan gaadhin in bisha januariba laga bilaabo una la yidhaahdo un qab la nagu siiyana waa iska diidnay kolka waxaa da loo saaray guddi inaa dib loogu noqdo oo arrinkaasi bal wadahadal kale dhowr madaxo yani iyaga iyo annaga oo kamid a qodayna africa kamid oo bilawaad iyo south africa tmbek iyo dadkaasa ayaa loo saaray guddi in magaranaysa ay arrinka baldib loo falanqeeyo muddada yani kumeelgaarna bal iminka heshiintiyao sanad socoraya lagu shaqeeyo
madaxda afrikaanka waxyaabay ka caban jireen waxa kamid a xagga ganacsiga afrika yurub ay la leedahay marka la fiiriyo beeraha yurub lacagta lagu kala beerleeda iyo dowladada ay ku kabaan sitaa iyada ma ku jirtaa tii aan gelinaynaan tayadeedu ma fiicna bay ma odhanayaan oo waynaa dee normagalale nagu yaqaana standardka lagu yaqaano iyo wayna lasoo gaarsiiyo bay odhanayaan kolka weer ma laga yaabaa madaxweynayaashaas loo saaray in ay januariba bisha january yaa la bilaabaya oo senegal baa lagu bilaabaya madaxweynka noocaas madaxweynaha jamhuur degdeg guddoomiyaha golaha xukuumadda mudan ee israa'iil umar geelle oo ka katan fal ku siiyay waayasigaasi idaacadda raadiyaha ee b b c da maanta howlaha fadlweynaha tobanaad ee daraasaadka soomaalida ayaa ka soconayay maanta maalintii labaad guriga ummadda ee caasimadda jabuuti fadlweyne oo shalay si rasmiga u furmay waxaa soo qabanqaabisay ururka caalamiga ee daraasaadka soomaalida oo ay marti qaaday jaamacadda jabuuti iyo xarunta cilmibaarista ee jabuuti shirkan ayaa kusoo beegmay iyada oo la asaasay ururka reer jabuuti ee daraasaadka ka kooban brofeseero jaamacadda jabuuti iyo cilmibaarayaal xarunta cilmibaarista ee jabuuti maalinta beri ayaa kulanka lasoo gabagabayn doonaa hadduu rabbi aqbalo marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahaa inaan mahadweyn u celiyo dadka iyo dowladda jabuuti ee wax weyn ka taray tababushaynta shirka aynu ka wada qaybgelayno sida wanaagsan ee uu u socdo iyo guusha u keli doonona waad mahadsan tihiin haddii laga jawaabo su-aashii aad isa weydisay waxaan bilaabay barashada soomaaliga afartan sano ka hor weli barashada soomaaliga waa ku jira dhammaadka lama arko waayo af soomaaligu af si fudud lo baran karo maaha waa mergi oo kale oo hadda dalka la jiido u jiidma bad iyo boqon weeye ayaan oran lahaa waxay ahayd horta waa cilmi ahna in bartay af soomaaliga yani buugaga aan ka bartay naxwahayo xilada dabeetna b h d ama doctora baan ku sameeyey cilmiga luqadaha waxaan ku takhasusay af soomaaliga gaar ahaan codaynta cilmiga codaynta af soomaaliga marka waxaan u imid af soomaaliga waxaan ka imid sila odhan lahaa af arbeedka iyo af habashi horta af arbeedka dhamaad baan bartay iyo af alxaalig af habashi baan bartay marka dabeetna fursad ayaan helay inaan u baro af soomaaliga waan bartay and weliwaan sii socona weliwaan niga markaan ardiyad baan ku ahaa holland waxaan rabay inaan tariikh african wax ka barto dabeedna shir baan digay shir weynna la qabtay dad badan bay ka hadlay hollandees ingiriis japanes dad badan oo kalajada laakiin nin maraykanka ama qof afrikaanna kuma jirin aniga waxaan isweydiiyey afrikaanka taariikhdooda wax kama qoran maxaa dhacay dardayda markaan raajay waxaan arkay inay afkooda imran iyo wax ka qoran samaaso aniga waxaa igu jirtay inaan raajo afafka afrikaanka wax ku qoran dardayda waxaan tegaaniyo in london sowas waxaa joogi jiray waqtigaas in la xariisto macalin buush ama macalin andrejerski waxaan aniga ficlan waxaan rabay inaan af arbeed inaan barto waxaa la ii diiday waxaa la yidhi af arbeed af afrikaan ma aha soo dabriidna waan ka eegay waxaan helaya macalin guush macalin guushna wali qabsaday si fiican wuxuu i baray nahwaha sanad bala joogay wax ahayd afar iyo toddobaatankii dabadayna markaan ka tegay macalin guush wili maxaad sheegtay ama iska waran ma baran maotay laakiin waan tegaya waa tegaysa wa tegaya macalin guush iyo ha iyo ha iyo ayn iyo halku dhaxaan waxaan martigaas ruush baa joogay soviet ajutay somaaliya aniga waba tegi karin jabuuti hadda wallahi maskaxda iguma da-in
ardayna waxaan tagay sudan waxaan shaqo ka helay jaamacadda khartuum waxaan joogay sudan shan sanadood af ardayna waa la iska baxay inkastoo inay tahay lahjada sudanis markaan ka noqday sudan markaan guursaday markaan maraykan gatayay waxaan is iri murtiya ah oo joojo a ka hadlayay markay afsomaligu kuruxda minya marka murti nagu leeyahay inaan ku lagdada igu jirtay taasi waxay ahayd litwin kertus oo iyadu ka ahayd macalimad jaamacad ku taala waddanka maraykanka waxaana ku horreeyay martin iyo georgia oo iyagu af soomaaliga bartay waxaana ay warramayeen wariyeyaasha kala ahaa maxamed daahir iyo maxamed cumar buux fadhiyada qaybta ka wacigelinta waajibka waddaniga xagga doorashooyinka ayaa hadda galay qaybihii ugu dambeeyey fadhiyadan oo qayb ka ah doorashooyinka xagga baarlamanka ee dalka ka qabsoomi doona bisha februaryo ee sanadka 2008 ayaa waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha qoyska iyo wasaaradaha kale ah cadaaladda iyo arrimaha gudaha doodihii fadhiga wargelinta waxa ay isku keeneen 20 urur oo haweenaha oo ka jira caasimadda jamhuuriyadda jabuuti fadhigan waxaa sharaxaada ka bixinayay xaakimiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socda saddexda wasaaradood oo la kaashaday hay-adda pmid waxaanay u suuro gasheen haweenkii aqoonkorasiga ka qayb qaatay in ay si ballaaran u fahmaan xuquuqda iyo waajibaadka ku saabsan habka iyo nidaamka isdiiwaangelinta ee doorashada xagga baarlamanka ee bisha labaad dalka ka qabsoomi doonta fahmaha u socday qaar ka mid ah macalimiinta afka carabiga ayaa laga soo gabagabeeyey maalintii shalay dhinaca wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare seminaarkani waxaa loo fidinayay 40 macalimiinta afka carabiga ee dugsiyada waxbarasho ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay waxaana soo qabanqaabisay ururka carabeed ee waxbarashada dhaqanka iyo sayniska iyo macadka luqadaha ee khartuum oo la kaashatay wasaaradda waxbarashada qaranka ee jabuuti seminaarkani waxaa aqoontooda ka bixinayay saddex tababarayaal ka socday suudaan gaar ahaanna macadka luqada ee magaalada khartuum waxaana tababarkani uu socday intii u dhacaysay shan iyo labaatankii novembar ilaa 13-kii deceembar doodda seminaarkani waxa ay ahayd xoojinta farsamooyinka barashada carabiga xoojinta aqoonta macalimiinta munaasabadii gabagabadana waxaa u joogay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare fadxi axmed shamsaan iyo weliba agaasimaha guud ee hay-adda waxbarasho maxamed buucaale wacays iyo mas-uuliyiin kale waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabadaasi shahaadooyin la siiyey macalimiintii ka qayb qaatay seminaarkaasi kadib gobolka carta iyo caasimada jabuuti ee barnaamijka hegegelinta bulshada ee ku saabsan kobcinta xeerayaasha caafimaadka ee dalka ayaa laga soo gabagabeeyey magaalada calisariix iyo tuulooyinkeega fanaaniinta waray barnaamijkani waxay soo mareen degmooyinka casaamo cali cadde iyo ugu dambeyn xarun goboleedka calisariix waxaana ay soo gabagabeeyeen barnaamijkaasi ay ka wadeen gobolka calisariix iyadoo maalinta baritoole ay u gudbi doonaan dhinaca gobolka dakhan waxaana ay mari doonaan degmada asceel ah iyo mulid iyo ugu dambeyn xarun goboleedka dakhan kale ee dalka waxaa ka mid a dhinaca sportiga qaybtii saddexaad tartanka ciyaarta teniska ee loogu magacdaray blas molay ayaa shalay ka furmay jabuuti qaybta saddexaad ee tartankan waxaa ka qayb qaadanaya ciyaartooya xagga teniska oo ka kala socday dalalka jabuuti eritrea ethiopia sudan iyo kenya iyo weliba xoogaga faransiiska iyo militariga iyo maraykanka ee dalka degan munaasabadii bilowga tartankan waxaa u joogay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan wasaaradda dhalinka iyo ciyaaraha madaxa federaasiyonka jabuuti ee teniska mudane xamed xuseen ayaa sheegay sida uu tartankani guul ugu yahay jabuuti oo markii saddexaad qabanqaabinaysa sidoo kale hadal gaaban ee munaasabada ka jeedisay haweeniga guddoomiyaha ka ah guddiga qaran ee olombikada jabuuti marwa caashe maxamed garaad ayaa waxa ay ku ammaantay federaasiyonka teniska ee dalka dadaalka ay aan kala go-ahayn ay ugu jiraan horumarka teniska qaybta saddexaad ee horyaalkan caalamiga prince mune waxaa lasoo gabangabayn doonaa 16-ka bishan
ciyaartoyga ah dalka Soomaaliya dagaalo cusub dagaalo culus ayaa saarka markale ka soo cusboonaaday caasimadda Muqdisho dagaaladani oo u dhaxeeyay xidigmada dawladda ku meel gaarka oo ay taageerayaan kuwa Itoobiya iyo kuwa ka soo horjeeda ayaa waxa wararka sheegayaan in dhimasho iyo dhaawac badan ay sababeen hase ahaatee tiro sugan weli lagama hayo dagaaladaasi dadkii ku dhintay balse xaaladda wararka dalka Faransiiska ee AFP magaceedu yahay ayaa ku warantay laba haween inay ku dhinteen dagaalada ka dhacay maanta caasimadda Muqdisho waxaana dagaalkaasi ku soo beegnay iyada oo maalintii shalay 17 qof oo rayid ah ay ku dhinteen isla Muqdisho gees kale booliska dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya ayaa maanta ka bilaabay baaritaano magaalada Baydhabo sida wararka ay sheegayaan waxaa baaritaanadaasi ay muuqdeen in ciidanku ay beegsanayeen goobo cayiman oo ay ka baadhayeen xub iyo wax kale isla Soomaaliya buntadii ugu horreysay ee ciidamo ka socda waddanka Burundi ayaa la sheegay inay ku jiraan caasimadda Muqdisho dhammaadka bishan ku jirna ee Diseembar warkaasi waxaa maanta laga dhawaaqay caasimadda Muqdisho erigeyga gaarkeedu qaabilsan midooda Afrika arrimaha Soomaaliya waxaana la sheegay buntadaasi inay dhammaan doonto 400 ilaa 1200 askari oo xoojin doona 1600 ee hore u sii joogay waddanka Soomaaliya iyagoo ka socday waddanka Uganda kuwaasi oo ka mid ah wadamada ogyahay amison ee qaramada midoobay ay ku yaro hayso dalka Lubnaan waxaa maanta ka socday munaasabado lagu xabaalayay jeneraal Faransiis Al-Haj oo 4 lagu dilay shirqool qarax oo ka dhacay beledka magaalada Beirut waxaana maanta dalkaasi degmeel guud ahaan xidhnaa iskuulada bangiyada iyo xafiisyada dowladda taasi oo la xashka lagu sidoo miidka Faransiis Al-Haj lagu soo duubay calanka Lubnaan munaasabadaha lagu xabaalayay jurnaal Francois Al-Haj ayaa tacsi qaran looga fogeeyay dhammaan dalka Lubnaan inkastoo ay roobab badani ka da'ayeen dalkaas haddana ciidanka qaraabada iyo ehelada Francois Al-Haj ayaa wadooyinka midka la soo marinayay dhoobnaa jurnaalkan geeriyooday ee shirqoolka 4 lagu dilay ayaa kama dambeyntii lagu xabaalay tuulada Renaj ee koonfurta Lubnaan halkaas oo ah goobtii uu ku dhashay dilkan uu loo geystay Francois Al-Haj ayaa caalamka oo dhan laga cambaareeyay Francois Al-Haj waa mas-uulkii sideedaad ee lidiga ku ah dalka Suuriya ee Lubnaan lagu dilay Francois Al-Haj oo 40 jir ahaa ayaa ka mid ahaa labada nin ee lagu waday in ay qabtaan hoggaanka ciidanka dalka Lubnaan haddii uu ka tago ninka hadda haya ee Michel Suleiman oo isaga lagu wado in uu madaxweyne ka noqdo dalka Lubnaan waa haddii dastuurka dalkaasi uu saxay jagada madaxtinimada ee dalka Lubnaan waxa ay maran tahay 23kii bishii November aynu soo dhaafnay wararka kale ee caalamka waxaa ka mid ah dalka Hindiya ay ku dhinteen 16 qof maanta markii ay fuudeys dareen tareen iyo baabuur bas ah muslimiin badan ayaa ku sii qulqulaya boqortooyada Sacuudi Carabiya si uga soo qayb qaataan munaasabadaha diiniga ee xashka oo ka mid ah 5 rukun ee diinta islaamka wararkaasi iyo qaar ka mid ah wararka caalamka bal markan haynu falanqayno sawiradani ayaa ah kadib markii ciidanka gaashaanbuurta NATO oo taageeraya kuwa dowladda afghanistan ay la wareegeen maamulka magaalada musaqala ee ku taala koonfurta waddanka afghanistan halkaasi oo in badanba gacanta ugu jirtay kooxaha taaliban ciidamada NATO iyo kuwa afghanistan ayaa la wareegeen musaqala kadib dagaal kulul oo u dhexeynayay iyaga iyo kooxaha taaliban ee ka dagaalamaya hase ahaatee taaliban waxay weli gacanta ku hayaan 3 gobol oo ka mid ah waddanka afghanistan dalka hindiya waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen 16 qof kadib markii ay jireen baabuur bas ah iyo tren waxaa 16 qof nus ay yihiin ama bar ay yihiin caruur markaas iyagu la socday baabuurka baska madaxda shirkadda dabada xadiidka ee dalkaas hindiya ayaa sheegay in shirkani uu dhacay iyada oo ceeryaan ay jirtay waddankaas hindiya gaar ahaan dhinaca waqooyiga ku dhawaad 1,500 oo qof oo muslimiinta adduunka ayaa laga sugayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya si ay u soo gutaan waajibka diiniga ee xashka oo ka mid ah 5 rukun ee diinta islaamka waxaana waajibkaasi uu yahay mid ka mid ah arkaan diinta islaamka oo lagu farad yeelay qof walba oo muslim ah inuu soo guto mar adduunka inta uu leeyahay haddii uu awoodi karo howlaha xashka ayaa dareemi doona isniinta 17-ka Diseembar oo ku beegan maalinta 8-daad ee bisha Dhulxija ee iyada aan ku jirno waxaana ay tahay xilliyadaasi la bilaabi doono xashka oo dadka muslimiintu ay joogaan waxaana ka mid ah iyaduna 18-kan bisha Diseembar 3-da oo xujaastu ay istaagi doonaan abuurta Carafa iyo
oo ka dib u soo laami doona magaalada Mina si ay u gutaan waajibka odhada waxaan ka baryaynaa Ilaahay dadka tagay xashka oo ka soo aqbalo intaan fiirna mar uu madani u lahayn qodobkaasi inta badan daawadayaal war wixii laga soo gaaray habeenkan caawa dalka iyo caalamka oo aad ka socoteen telefishanka Jibuuti satellite-ka iyo dabcan aaladda internet-ka waxa wada qayb qaatay warka habeenkan caawa salaal awaale intaan dib u kulmi doono habeen lambe warka lamid ah hadduu rabno aqbalo inta ka horreysa waxaan ku dhaafayaa nabadgelyo.